بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحلقة دين سدحاد حلقة دي تحنها ها إنه سؤالها كوي دين إنه فضيلة الشيخ محمد الشيخ عمر درير سؤالها نسوق علي تضبعت كان سؤال شكو بعد وحسوق علي ولا المقع عيسى كشيخ محمد ورسماء وحول الشيخ حاجك يا عمر هذا ما اللي قلت لك كرا العقد دينا وعند الصار لهين سؤال شاء الله بعد وحيري ولالك سوق رئيس الله يجا قلي مدة ضواب بلاد كهرة ولينا واحد كده رامي يا حنون مركب مفيد يوم بحياة ما لسومي كرئي مستوان سوق الله يا سؤال شو صدحات سألك سوق رئيس الله يا هاي دوين كلا قول غلغضاء أما عريت كلا قوم مدو أما جوز كلا قو قبطة حنون كإلي كلا قو بابيو صون كمية وحول ما يسا سؤال شا أفراد سائل كسوق روح لي يهي وقبر سيدادر كذا كم مغطى وحنا استبيت ري قبر كوي تمان سنة شرتا وحيها شبيت ريجي عادة سلاد يصون ميا لقول لي يهي مس أنت شن يا تمان سنة جاري سو أيال سوقيا سؤال شا شناد وحكش غيابو ري هوتيل كوي على مقالة هرجيسا وحسود ده قد عن مسلمين هين وقالا أنت الله سميع يعني يقول أنت داسان وقاضى وحكش غيابو arintaas wax dhiba miiga soo gaareysa gaar ahaan soonkaygi su'aasha su'aalaha ibaadooyinka ugu dambeysa wuxuu leeyahay saailka soo qoray hadii biyaha taranku iga yimaadaan aniga xaaskayga eegaya daraadeed soonkaygi miiga jabaya hadii sa u jabo ma laba bilood oo israacsan ayaa leega doonaya ku soo dhaw shamaa alhamdulillahi rabbil alamin وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله مركة أو حجة يو وأنا مستطيع متكري كري دقاها سيدو لها يبير ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا لها يدتك وحو كله إلي بيت في ساوحة جاد قف كي دقالها انكري كراها تجي كلا الزاد والراحلة الديانو هينين لقو مكلفين إنو الدينو قاتنا لما صارين وشرعي وكما دوني لقو مولها لقولي دينتنا وحسها لن ماها مصيبوين كي كمت رسولك صلى الله عليه وسلم إلهي وحاو كما قنقلي من المغرم والمأثم دين بيقية دينت marka wax kugu kalifa xaga sharciiga ma jiro kugu baa waajib baa lagu dhiba laakiin haddu qofku is dhibo oo deyn qaato xajka uu ka ansaxaya su'aasha kale ah isha ayaa la iqalay wali ma boqsanina ma soomaa ma iskacu si aan ishaadu naqusin soona qalle liiska dadka bukaanka baad soo galeysa ilaahay wuxuu waman kaana mariidan aw ala safarin fa iddatu min ayyam ukhra dadka buka ama safar ku jira ay iska afureen intii dhaaftay in lagna soo qaleeyaa dawada luqluqashada ee ilkaha lagu qaboojinayo xanuunkooda ama tii la saaray iyo wixii la mid ah wax dhiba ma laha oo qofkii واستعمالك كرا سحرونك وغتشبه لكن وين وسكت فافك كذا ما يا كل غلغة إنه سكذا ما يا ويموت كا ولق لها أمي ده كيسي ده كيسو بدلاني مركب مهم كي واقاس وكل دان ولقين صام كي حبك النقل ماي وتين سوار كين ابن عباس ولها قف كورا دامين كرا راشينك su'aasha in intu haday dhigi caadada hesho soon iyo salaad miya lagu leeyin waa lagu leeyahay way qaan gaadhay xiyaaba lagu qaan gaadho waxa kamida qofkinu biya taranka arko in intu ila dhigaas caadada aragto qofku inay timaha soo soo baxaan 15 u gaado marka diinta in la barto waa muhiim ana qofki hadii uu ka taagaran laayo macneedu waxa weey soonki iyo salaad iyo cibaadooyinkii lagu leeyin inuu qofkii ka tagayaabay noqonaysa marka asaasiyaadka diinta
iyo waxyaabaha gundhiga ah iyo usuusha in la bartaa waa farad. Gaahaba da'deedu haba yaraato, itaalkiisu qofka haba yaraado, mar haddii ay hayshay caadadii soon iyo salaad buu waa lagu leeyahay, laakiin intay caadada leedahay soon iyo salaad midna la iman mayso. Waxay ku kala duwan yihiin soonka iyo salaaduna. Salaada sooma qallaynayso maadaama ay fara badanta, laakiin soomka way soo qallaynaysa. Waxaan ka shaqeeyaa hudheel, raashinkana waxaan u kariyaa gaalada ama u dhigdhigaa. Waa xaaraan weeye taas. Waxaa adiga lagu diiday gaalka aad u shaqaynaysaana xalaal uma ah. Gaalka sidaa inuu islaamo loogala hadlayo waajibka ugu tahay. Furuucda diinta iyo waxyaabaha la inafaray isagana waa la faray. Ilaahayna wuxuu uhi watacaawanuu calaa albirri waattaqwa walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Dembigii oo gaalku uu ku jirood ku garab galaysa weeye. Marka waa inaad iskaga fogaataa. Ruuxa dumar haddii aan xaaskayga eego oo biyi taranku iga yimaadaan, soonku ma iga jabayaa. Haddii adigu aad u qastiday oo mubaasharo ay ahayd iyo ciyaar iyo waxaad dareen ka helayso adigu aad iska sababta adigu aad lahayd, qallaa lagugu leeyay. Laba bilood oo kafaara guda laguguma leh. Kol haddaanu qofku galma samayn oo biyaha uu iska keeno, waxaa lagu leeyay inuu soo qalleeyo iyo inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Laakiin adigoo aan u qastiin, haddii wax kadisa ay tahay oo aanad adigu sabab ku lahayn, markaad biyihii kaa yimid hurdada oo kale la mid noqonayaan. Markaa qofku isagaa naftiisa yaqaana wixii soomka ka jabinaya ama ka waxyeelaynaya, hadday hunqaacadii tahay iyo haddii ay tahay biyahaasoo uu iska keeno, waa inuu aada uga fogaadaa. Wallaahu aclam. Waa shay maxaa ugu mahadsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Su'aalaha qaybta labaad aynu u gudubno oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo su'aalaha la yska weydiinayo, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, magacaygu waa Yaasiin, waxaan joogaa wadanada qurbaha wadan ka mid ah. Muddo waxaan hadda ka shaqaynayay buuri farmasi lagu iibiyay dawooyinka. Waxaa ii soo baxay buuri dawooyin si qaldan loo isticmaalo oo aan bannaanayn inaan ku arkay ama baan ka shakiyey. Marka maxay igala gudboon ayuu leeyahay. Su'aasha labaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay madaahibta fiqiga ah ee afarta madhab in loo tacasubo ama iyaga la isku dhajiyo daliilka laga raaco? Su'aasha saddexaad, walaalka soo qoray wuxuu leeyahay, waxaa jira in aan walaalnahay oo aad iigu kulul, dhibaatooyin badan baanu na kala qabsaday. Wuxuu hadaan xidhiiriyo oon soo dhaweysto, dhib iyo hawl iyo kadeed buu igu hayaa. Haddaan jaroon gooyo, markaasaa la qaatay buu yidhi. Marka haddaan iska gooyo ninkaas oo sidii laba nin oo waxba isku ahayn aan u wada socono, wax dembi ma igaga soo bayrayaa? Su'aasha ugu dambeysa ee su'aalaheenna maanta aynu ku soo khatimayno wuxuu leeyahay, saa'ilka soo qoray, xukunka xilafurka waxa Soomaalidu ay tidhaahdo maxaa diintu ay ka qabtaa? Hadduu qofku run sheegayo uu yidhaahdo waxaasaan ku xilafuray, waxa uu ku dhaaranaya run uu ka sheegayo, miyay arrintaasi waxyeelaysaa masalan xilihiisii ama xaaskiisii? Ku soo dhow shamax. Qofku wixii xaaraana isaguna ma iibin karo, cidda iibinaysana uma fududayn karo. Sala raashin dhacay ama dawo dhacday ama dadka qaarkood si khalada ay u isticmaalayaanoo lagu waalanayo, qofku inuu iibiyo maha, ka iibinayana u fududayn maayo, kala shaqayn maayo. Wixii adiga kaa xaaraana dadka kalena waa ka xaaraan. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic, xaaraantu muslim dadkoo dhan waa ka xaraam. Marka haddii aad ku qanacdo ood aragtay dawooyinkaasi in dadka laga iibiyey inaanay sax ahayn, ha iibinin, ka iibinayana ha garab gelin, mana bannaano sharci ahaan. Madhabaha ma loo tacasubi karaa afarta ah? Tacasub macnihiisu waa max? Waa qofkii aad ugu hiriso si qalad ah oo aad ku garab gasho wax uu ku qaldan yahay, ama isticmaalkii oo aad u isticmaasho si aan sax ahayn. Midka xusidu mudan waxa weeyaan, waxa la raacayaa waa Qur'aanka iyo sunnaha Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Culimadani madhabaha qoray dadka waxay u sharxeen, ay u fududeeyeen Qur'aanka iyo xadiidka sidii loo fahmi lahaa ayay masaa'il taxana ah ka soo saareen.
dadkii caamada ahaa bay usoo fududeeyeen istidlaalu nusuus, nusuusta iyagu daliilka kala soo bixi karaynin meelaha qaarkood. Marka taasaa fududayntaa daraaddeed baa loo raacaya. Laakiin cidda la raacaya waa ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka uu inoo soo diro nebi maxamed ah. ilaahay wuxuu inagu addoonsaday nebi maxamed inaan raacno. laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana, ku dayasho fiican baa nebiga idinku sugan. wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. a'imada maqaaladahooda caanka haddaa dib ugu noqoto afartooda, mid waliba wuxuu lahaa qowlkaygu hadduu khilaafo maqaaladaa way isugu soo ururayaan macnaha qowlkaygu hadduu daliilka khilaafo iska daaya. marka looma tacasubayo oo la iskuma dilaya madhabtan aan haystaa ayaa anigu madhabtan. laakiin waxaa lagu xisaabtamayaa waxa weeyaan in daliilka la tixgeliyo. haddaad ogaato culimmadu ay kuu sheegeen qowlka sheekhaas inuu khilaafsan yahay daliilkana, waanaad iskaga tagto raajixee daliilka waafaqsan aad raacdo. su-aasha odhanaysa walaalkay oo adag baa jiro qallafsan, xalkuna waxa weeye inaanu kala goonno oo aanaan wada soconin. adigu ku dadaal inaad xidhiidhiso sida ugu sahlan, waayo kala taga iyo muqaatacadu waa ta qur-aanku uu diiday. macnaha in dadka qaraabadii ay isgooyaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamak ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum acma absaarahum. cadhada iyo nacdashaasuu qur-aanku u yaboahay qofka qaraabada gooya. marka isagu hadduu ku jarayo ku xumaynayo, adigu hagaaji, wax sii, telefoonka u dir, iska daba soco. nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi qaraabaan leeyahay, waan xidhiidhiyaa way gooyaan, waan wanaajiyaa way xumeeyaan. hadday sidaa tahay buu nebigu yidhi, waxaad ka dhigantay inaad dambas kulul afka ugu guraysa iyo rarar oo kale, adaa ka macaashaya iyagu kaa macaashi maayaan. markaa midka kula gudbana waxa weeye xilkii sharcigu ku saaray inaad gudato. waxba ha goynin, hadduu isagu ku jaraya aad u xidhiidhi. su-aasha kale ah, hadduu ninku xaaskiisa ku xila furo ma furmaysa? haa way furmaysa. hadduu idhaahdo xaaskaygu xilahay waxay ku furan yihiin haddii waxa aan sameeyo, ama xilahay waxay ku furan yihiin haddaan waxaa samayn waayo, caynkaa iyo caynkaa wey. hadduu wixii samayn waayo waa furmaysa, hal dalqad baa dhacaysa. hadduu wixii sameeyana uu ka dhaartayna hal dalqad baa dhacaysa. marka waa xalfun fi alaaq baa la yidhaah. waa culimada qaarkood xalfi bay u tixgeliyeen dhaar. kollaybana nebigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu dhaaran karaa asmaada ilaahay iyo magaciisa wey. marka jumhuurulculamaa waxay qabaan markuu qofku caynka yidhaahdo wixiina uu sameeyo uu ka dhaartay ama uu samayn waayo hal dalqay ka furmaysa, sida xalku uu noqonayo si uu soo ceshan lahaa hadday sogol yihiinna culimmada iyo maxkamaddu kala xidhiidhi. wallahu subxaana wa tacaala aclam. ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo, inagana ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. intaasaynu ku soo gebagabayn doonaa su-aalihii aynu maanta ugu talagalnay, oo inoo dersiga dersiga xiga iyo isu soo noqod wanaagsan. jazaakum allahu khayra. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.